maxkamad da darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxay maanta u fariisatay eedaysanayaal lagu soo eedeeyay inay ka ganacsanayeen khamri ama maandooriye. Haddaba waxaa barnaamijka tabiyaha TV-ga la hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaale sare Maxamed Aadan Jaamac oo ka warbixiyay doorka ay ka qaateen booliska soo qabashada eedaysanayaasha maanta la horkeenay maxkamadda. Axmed Bardacad ayuu u waramay. Haddaan warbixin idin ka siiyo, khamrigan maandooriye la soo qabtay oo tirada badan ay u jeedaan waa ilaa 360 xabo oo dhalooyin sijilaata ah oo khamriga dalka Itoobiya laga keeno meelaha adugu buu hoodle iyo dhulka xuduudka Soomaalida ay la leedahay Itoobiya laga soo waaridaa. Soonaha birta dheer bay haddeer maaragtay in dhowid gabaadsadaan, waxay soo geliyaan magaalooyinka waaweyn. Waana ogtihiin maandooriye waa facadiima siiba khamrigu oo da'yarta iyo waddanka lagu duuleynayo. Annagu ciidan ahaan dagaal baanu kula jirnaa, meel kastoo ay ku qariyaan iyo si kastoo ay usoo gudbiyaan baa ka hortageyna, waana qabanaynaa. 360 xabo way hadda intaan soo qabanay. Meel kastoo uu joogana xogtiisa waa hayna, waa ugu tageynaa, waana qabanaynaa. Cid kastoo waddanka soo gelisana sharci aanu la tiigsanaynaa, waxaanu ku qabanaynaa gacan adag. Waxaanu isku dayaynaa inaysan si dhow ugu soo bixin waddanka. Waad ogtihiin haddeer 15 sano lagu xukumay, waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 10 kun oo ganaax ah. Qof walba oo keena iyo qof walba oo gacan siiya ciqaabu ka mudanayaa dadweynaha. Waxaan rabnaa inaan ku wacyigelino inay ciidanka amniga, khaasatan ciidanka booliska, ay siiyaan gacan dhow si aan ula dagaalanno maandooriyaha. Maxaa yeelay haddii aan la iska kaashan maandooriyaha dagaalkiisa, ciidanka kaliya kuma fila. Cidda mar walba xogta keeni karta oo la rabo inay xogta ciidamada siiso oo gacan siiso waa dadweynaha. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan si aan u badbaadino da'yarteena oo aan uga hortagno aafada cadiimka ah oo dhinaca Itoobiyana ka imaanaysa. Waa taa taliya bal waxa sharaxaad naga siisaa qaabkii aad u soo qabateen ninkan khamriga watay iyo tiimkii isku xirnaa ee maandooriyaha ka ganacsanayo. Ninkan khamriga watay haddee wadda xog ay ciidamadu heleen baa lagu soo qabtay. Ciidanka dowladda u shaqeeya mar walba sirdoon buu leeyahay, dadweynaha caawiya meel kasta oo ay wax ku qarinayaan ama ay kasoo wadaan waa ognahay. Waa jira marmar ay la fakanayaan oo siyaabihii loogu talagalay aysan u dhicin, iyadana xogtoodaanu haysanaa. Kii xitaa naga fakado isagoo aan wadin baanu qaban doonaa. Mar haddii aanu helno xogta dhabta ah inuu ku lug leeyahay maandooriyaha uu ka ganacsado, uu caawiyo, uu qaado, uu gudbiyo ama uu u gado qofka keena, annagu mar waxaa nagu caddaatay inuu dambiile maandooriyaha ka ganacsada yahay. Waa qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka ku howlan maandooriyaha inay keenaan dalka oo ka ganacsana faa'iido ka doonaya. Faa'iido ka helmaysaan khasaare maahan, walaalayaal iska daaya. Haddii aanu idinku qabanana waxa weye, waxaanu idin geynaynaa sharciga. Mar walba ciidamada habeen iyo maalin waxay u tahay inay usoo jeedaan, habeen iyo maalin waxay hushoonayaan inay la dagaalamaan maandooriyaha si ay dalkooda u badbaadiyaan iyo kuwa kale oo dhibaatada ku howlan. Maandooriyuhu waa waxa keliya oo dembiyada fududeeya. Kan gadaaya iyo kan cabaaya iyo kan caawinaya waa isku dembi. Waxaan rabnaa inaan dadweynaha uga digno inay intii hore ugu howlanayd ka baxdo, in kalena aysan isku dayin inay barato. Dadka waxgaranaya iyo dadka sharafta leh iyo waalidiinta iyo mas-uuliyiintuna waa inay il dheer u yeeshaan inaysan da'yartoodu baran oo ay kala dagaalamaan. Kuwa hadda ka ganacsada iyagu oo ciidamada booliisku howlgalka lagu sugayo maandooriyaha khamriga in lagu soo qabto, kuwaasiga maxaa idinka qorshaysan, maxaa safarina u dirisaa? Fariinta kale aan u diray waxa weeye inay ka waantoobaan oo aysan naftooda iyo maalkooda toona ku hallegin inay maandooriyaha ka ganacsadaan oo ay faada ka helaan. Waxaan kale oo annaga nooga qorshaysan mar walba meel kastoo ay tagaan, miyi iyo magaalada waa ugu tageynaa. Waxaan ognahay meel ay ku kaydiyaan, waxaan ognahay dariiqyada ay soo maraan, waxaan ognahay magaalooyinka Itoobiya ku yaalla ay ka yimaadaan, khamrigu ka soo waaridaan, waxaan ognahay guryaha ay seexdaan, waxaan ognahay meelaha markay ka ganacsanayaan dhulka loo gada, caruuraha ay ku khaldaan u iibiyaan ognahay, waxaan ognahay guryaha ay ku gabaasadaan. Sidoo kale waxaan rabaa dadweynaha sharafta leh reer Puntland inaan uga digo inaysan gabaasan dadka maandooriyaasha ah. Waxaa jira dhul badan oo la ogyahay Puntland ka mid ah tuulooyinka iyo baadiyahaba ay gabaasadaan. Waxaana idin sheegaynaa haddii laydinku qabto iyo guryihiina jooga ama waxa weeye dhul aad meel kasta oo cid kasta oo waday, cid kasta oo lagu qabto ama cid kasta oo iyaga la joogta, waxay noqonaysaa la dambi. Sidaa darteed waxaan idinka digaynaa inaan gaadiidkiina lagu qaadin, guryihiinana lagu hayn. Aad baa mahadsantiin. Ugu dambeyntii baaqaagu muxuu yahay tali?
ودمينت فرنت أنا كدري يا وحوي قف كستا وكوها ولن خمرية مركي لا سوق افتوا حكي دوين هذا ضد اهله مش اما مارت مسؤولينه وحنا ربنا انا نودي انه ضد كمسؤولين تا يواردين تا مركو هر انه وانيان ضد كو عكاس كاذان هدي قوان كروا انا شرع شرع قدر كجر لك يدقن عنت لك عشان بس وحنا نودي انه دوينها شرفت له ويواردين تا يكو اهلك عد اللي قصوا قبته ما ندوري أنا سكت دوا يمان هدي أي كده يعني دام حنوا قوسنا أنا عد مركو أنا فعل كاهيد هدي أنا خفت أنا كنت فعله سيادرت ما حنودي أنا دوينا أنا مركو ركوا أنتوا أنتم في أنتوا صندعين هدي ودعوا عد كستا ودم في على قصوا قبته حقا عندهم حقا بلا فلا دم في أي شيء هذا ما ستعتل